barnaamijkii go'ti cadana uu iska toob jarmay mar hadii garaysba gacanliba iyo baash isku arursadeen de go'ti cadana joogi ma yeenamadu aan way ka kolanyeysanay bulshada caalamkana maanta warba laga sugeeyaa dictator ku maalin ba reer buu maaga maalinta kalena reerka kale aamusan ba ku xiga ilaa uu aakhirka isagu soo haaro sidoo kale arkayseenba muuqaalka hordhaca ee nin si daayay ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Soomaaliland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa halkaasii baneeyay ee ciidamadaasi meesha ay u ruqansadeen iyo sidoo kale to ujeedooyinka ay uga baxeen furimihii dagaalka ee markii hore ay ku jireen ayaa rabaa inaan halkan idin ku faafiyo waxaan sidoo kale to ayadana wax ka oran doonaa ee beesha garxajis siyaasiyiintooda iyo wax garadkooda iyo dhalinyaradooda oo ayagana isku raacay sidii looga hor imaan lahaa dictatorka ee banaystay dhiigga shacabka Soomaaliland ama dhiigga ummada Soomaaliyeed waa Muuse Biixi Cabdi waxaan sidoo kale taa iyadana aan wax ka oran doonaa jabhadii ku sugnayd buuraha gacan libaax iyo waxyaabaha uu qabsomay iyo guulo la yaab leh oo muddo kooban ay ka gaareen iyo ciidamo Muuse Biixi uu diray oo arin la yaab leh ay ku qabsatay deegaanadii loo diray ee ay ku sugnaayeen jabhada gacan libaax ama jabhada xaq u dirir ee ku sugnaa buuraha gacan libaax qodobadaas ayaan si fiican u dul istaagi doonaa insha Allahu ta'ala muuqaalka la eegsaaro share gareeyo sida caadada oo hayd ballayta dharkaasi iyo wacadowga Muuse Biixi iyo kooxaha argagixisada ay ku dhacaysaa argagixisada xabadoodu waa laygta weyeena oo halkan halkan keenu inoo ballan insha Allahu ta'ala layg dharka siiya si uu meel fog u gaaro insha Allahu ta'ala sidaa wada ogsoonaydeenba maalmihii ugu dambeysay waxaa taagnaa khilaaf xooggan iyo weliba hub ruursi beelaha degan deegaanada Muuse Biixi uu gacanta ku hayo sida beesha garxajis oo ayagu intooda badan ka garaabay dulmigii Muuse Biixi uu ku qaaday magaalada Laascaanood waxaa ay sidoo kale to beeshaas ay garwaaqsatay oo ay isku raaceen in Laascaanood maadaama Muuse Biixi uu ku jabay oo ciidamadii ay ku jabeen oo uu jab kala kulmay toddobada bilood ee dagaalka halkaasi ka socday in qorshaha xiga uu yahay beesha garxajis uu doonayo inuu iskula soo laabo oo xabadda halkaa ku foorarta maadaama faa'iido laga keeni waayay in halkaas uu iskula laabo beesha garxajis odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyiintoodu iyo weliba wax garadku waxay isku raaceen intooda badan in ninkan inta uusan xabadda idiga iskula soo laabin laga diidiyo oo waddanka la badbaadiyo oo ninkan la iska qabto oo dagaal la iskala hortago waa kaad ogeydeen ee jabhad marka lagaga dhawaaqay buuraha gacan libaax halkaasna ay hub iyo ciidan ay ku soo bandhigeen saraakiisha hoggaaminaysa jabhadaasi waxa ay u gacan haadiyeen oo baaq dheer ay u direen saraakiishooda kale iyo ciidamadooda ka mid ah ee ku sugan furimaha dagaalka ee ciidamada Soomaaliland ku jira inay iskaga soo baxaan waa kii muuqaaladii hore aan idigu soo daayay jabhada oo hadlaysa baaqna u dirtay ciidamadooda maanta marka ciidamadii saddexaad ama qaybtii saddexaad baa la dhihi karaa inta jabhada lagaga dhawaaqay ayaa maanta waxa ay baneeyeen furimaha dagaalka ayay baneeyeen waxaana la sheegay in ciidamada maanta ka baxay furmaha hore ee dagaalka in ay ku biiri doonaan sidii kuwii ka horreeyeyba ay ugu beereen jabhada ku sugan buuraha gacan libaax ee duleedka magaalada Hargeysa ciidamadaas waxaa la sheegay inuu hubkoodii iyo iyagoo dhammaystiran sida warbaahinta gudaha ay tabinayso in jabhada ay ku biireen oo ay halka u ruqansanaan weli aan la xaqiijinin welina aan la soo bandhigin goobta ay ku sugan yihiin balse waxaa la xaqiijiyey in deegaano buu hoodle ka tirsan ay iskaga baxeen ciidamadaasi oo ay baneeyeen goob weli hadda ay gaadheenna weli aan la xaqiijinin balse wararka hordhaca ayaa sheegaya in jabhada ay ku biirayaan ciidamadaasi ciidamadan waxay ahaayeen ciidamada militariga loo yaqaano ee Soomaaliland ee Muuse Biixi kaamar qaata ayay ahaayeen jabhada ayaana loo la toonsan yahay in ay doonayaan in ay ku biiraan sidii habeen horeba muqaaladeena anigu soo tabinay ciidamo kaleeto oo ka tirsan kuwa maamulka Soomaaliland oo ku sugnaa furimaha dagaalka oo ayagu si toos ah u gaaray buuraha gacan libaax isla markaana halkaas iyaga iyo hubkoodiba ku biiray jabhada dhanka kaleeto 24 saac ee ugu dambeeyay Muuse Biixi ayaa diyaariyay ciidamada badan oo u diray buurahaasi oo ugu talagalay
إن أي سوا أفجران جبهة داسي ودقال أي لقلان إيادو إرقادي كوه ريسي إيسراكيشي كوه ريسي با أو سيديد حمنوت كا كوبنا جبهة دوايق عانتا كوردكتاي أو أي قفاشين أو أي لقلان إن عبورها يسلقيا دا هالكاسي أي كاسمايستين بل سيه توقع موسى بيحي عبدي أوديقان ديكتايتر كا ميشا هايستا مامولكا سومالي لان أي أفر إيالا باتانكي ساعة يوغودا بيقيدا مو استبجوغا يوغود راي بورا هاسي يوغود تلقلي إن تقال هالكا أي كولا قلان جبهة دا حاقو ديرير إي بيشا قر حاجز إيدا مدا سي محاكو دعاي إيدا مدا سقايد كم دا أي هورتا وحا اللغو هيري إنتا أي سان بورا ها قارين أي هالكا سيلسكوك عن ساري وحان الله شاقي إن جبكي أغوينا أي سو قادين قيدا مداسي قديد دقال أيين جبهاتو صوب بندقين أو قعانتا أي كاقدقين قيدا مدي موسى جودان أو دراي وموسى مدحوينة هذي مامولكا سومالي لاني وهالكاسي أو دراي وحاسي دوك لأتو هالكاسي كسي وقلقولا هيا داليارادة بيشا قرحاجيس أو سيب استبجوك ugu biiraya jabhadaasi si markaasi ay dagaalka u xoojiyaan oo dagaal xoogan loo galo ninkan meesha haystay Muuse Biixi Cabdi ee argagixisada taageera sidoo kale to iyadana waxa halkaas ka hadlay sida hordhacan inii soo daayay siyaasiin ka soo jeeda beesha garxajis oo ayagu si toos ah u tilmaamay dictatorka iyo waxa uu yahay waxa ayna sheegeen oo ay dhahayn dictatorku sidoo dadka u leenayo ee dadka u xasuuqayo ee dadka waxa way u xirahayo ee u aftuubahayo ee waxa way uu iskaga dhagatirahay baaqiyada caalamiga iyo baaqiyada bulshada rayidka ka soo kala baxaya marka ugu dambeysa isaga kaliigi ayaa soo harabiyay hadda maanta marka Muuse Biixi isaga kaliigi ayaa waxa way ku socotaa inuu soo haro oo kaliya sababtoo ah hal doorkii xabsi ayuu taxabaya عدي كهري ما طورنا وحاوية ان او وحيقنا اللي شعما وحقوشيك تا وحاوية عيدا مو هاديك سنية ما انتا مركا بيشاكر حاجيس تقال كاي كوباقين ايا جبهدن اي آس آسين وحالا ديه كرا وا انتا ايسان سومالي لان كيريجي اوسان كسو هارين ان لا اسكاقبتو حلو في عن اي استاقين او اي ان كتلا قلين اما اي كنا واقين اني بدباديان سومالي لان اي بدباديان انتا صوحاني ما داما قبلنا اساسي ايوغو اي قوين او دادكي لها اي اوتاشدين ان حالة قودهان مركز سومالي لان ما انتا وحالة ديه كرام مرحالة دي اوغو حميت اي مرحيان سببتو مرحة دي قر حاجي سبورها اسكو روسان ايو او عيدا مضو ديبا اي ان كبيرا حيان جبهد او اي حلقان جبهد او اي كنا واقين nina aan kalana gobolada saddexda ee Sool Sanaag iyo Cayn ay go'een oo dadkii lahaa ay u tashadeen dhanka kalana gobolka Awdal oo isaga naftigiisa ee jabhad halkaasii ay ka aasaasnayd Itoobiya ba ay duulaan ku soo tahay oo laga dayrinayo xaaladiisa oo dakadiisa ila iyo dhulka tirsan ee gobolka Awdal aad looga dayrinayo in Itoobiya ay xoog ku qabsato waxa la dhigi karaa marka Soomaaliland waa ay kala yaacday oo Soomaaliland maanta la sheegay ma jiro waxaana sabab u ah ninka dictatorka ee duulaanka qaawan ee uu waxa weeye bulshada rayidka ka digaysa oo ku qaaday magaalada Laascaanood ee boqolaalka qof barakacay walaw sidii isaga uu rabay aysan noqonin oo dadka shacabka ee Laascaanood iyo SSC ay waxa weeye cudud xoogan kala hortageen jabkii ugu xoogananaa ay gaarsiyeen oo ugu dambeyn guud ahaan ee halgankii SSC baashu ugu fiicnayd ayuu marhayaa xaalad aad u wanaagsan iyo waxa weeye gool ayaan laga gaaray insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa in inta dhiman kooxa argagixisada laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin oo ay ku ka tahay saldhiga goocade dhanka kale to in guud ahaan SSC waxaan leeyahay maanta Soomaaliland way kala yaacday Soomaaliland la sheegana ma jirto awoodna ma laho dewaaban tijaabine oo tijaabadii aan ka qaadanay wabata aan salka dhulka ugu dhufanay ee 7 bilood aan qadha ka gelinaynay waxaan marka leeyahay in maanta xaqdarradii iyo dulmigii loogu soo duulay SSC wuu dilaacay waxaana sabab u ah jabka inuu u gaarsiinay markii laga soo reebo maanta iyagii ayaa qori iskula jeedsaday maanta aynu ka faa'iidaysano maamulkii waaba la dhisay xaalad dardar geliyo sidii lagu soo afjari lahaa meel kooxahan argagixisada goobaha deegaanadeena ay kaga sugan yihiin guul iyo gobonnimo ayaan leenahay insha Allahu ta'ala.